kal fadhigii 69aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha lagana dooday diyaar garowga doorashooyinka. Ugu horreyn, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa golaha warbixin ka siiyay xaaladda waxbarasho ee dalka, isagoo xusay in wasaaraddu ka hawlan tahay kor u qaadida waxbarashada dalka iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee ah in waxbarashada tayadeeda iyo gaarsiinteeda gool walba laga hirgeliyo. Waxa uu goluhu dood ka yeeshay diyaar garowga doorashooyinka dalka ku soo food leh maadaama ay xukuumaddu ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana uu goluhu go'aamiyey inaan la ogolaan in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu iyagoo ku guda jira shaqadooda qaranka inay muujiyaan astaamaha iyo dhaqdhaqaaqa ololaha musharrixnimo ee hankooda tartanka doorashooyinka, balse ciddii danaynaysa inay ka qayb galaan doorashooyinka waa in ay banneeyaan shaqooyinka qaranka ka hayaan. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweynuhu golaha ku adkeeyey inay dardar geliyaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda ee sannadkan cusub ee 2021.